runtii waxaan dul istaagayaa kelimaad uu wasiirkii hore madaxtooyada maxamuud xaashi cabdi ka hadlay. Wuxuu ka hadlay in dalka Soomaaliland meel adag marayo. Wuxuu ka hadlay in ammaanadii madaxweyne Muuse Biixi ummaddu ku ammaanaysatay muddo 5 sano ah ay waxa weeye ammaanadaasi halis ku jirto. In wuxuu ka hadlay harrimo badan oo qaranka Soomaaliland ay ka lumeen oo hanti ka mid tahay. Wuxuu ka hadlay in wadajirka ummaddu uu meel halis marayo. Wuxuu soo qaatay aayada Qur'aana iyo nusuus iyo axaadiis uu intaba ku durayo hoggaaminta madaxweynaha maanta jooga, isagoo ummaddana markhaati gashiinaya oo leh markhaataad iiga tihiin ama markhaatiga ayuu fura. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan leenahay maadaama aad dadka la hadashay, dadkii maantay kula hadlayaan, intii aad hadashayna haddaad dib u eegto oo aad eegto warbaahintii aad ka hadashay, aad maanta dib u eegto, ummaddu way kugu jawaabtay. Waxayna kugu jawaabtay kumanada ay bixinayeen oo ah nuxurkeegu ahaa ma tihid Maxamuudow ka maantaad ummadda Soomaaliland u sheegaya in lusi xoolo ummadeed maanta dowladda joogta ay ku kacday. Ma tihid Maxamuud Xaashiyow kii adigu maanta ummadda soo hor istaagi lahaa ay aayada Qur'aana oo ka hadlaya aakhirada iyo adduunyada iyo ammaanadaba ka hadlaya iyo lunsiga xoolaha ummadda? Ma tihid kii axaadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay in ummaddiisu ay u dhaxayso cumrigeegu 60 ilaa 70, adiga oo uga jeeda ama usoo qaatay xadiiskaasina madaxweynaha maanta Soomaaliland jooga? Waxaan ku leeyahay mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, miyaad ilowday in anigu aan goobjoog u ahaa oon markhaati ka ahaa airportkii dowladda Kuwait ay Soomaaliland amiirkii maalintii dhaweeyta geeriyooday, Allah u naxariistee, uu ummadda Soomaaliland ugu deeqay ee uu soo saxeexay heshiiskiisa madaxweynihii hore iyo wasiirkii hore waxbarashada Xasan Garweyne? Xukuumaddii Axmed Siiraaye ee wasiirka duulista ka ahaydna ay nasiib u yeelatay hirgelinteeda. Miyaad ilowday hawadii Soomaaliland xaqa u lahayd inay maamusho in aad tahay wasiirkii gacanta u geliyay dowladda taagta daran ee Soomaaliya? Miyaad ilowday in biyogelintii Hargeysa oo ilaa maanta Soomaaliland ceebna dul taalla ay tahay mashruucu ugu weynaa ee abid ay la kulantay in ay lacagtaasi gacantaada gashay? Miyaad ilowday siliga aad ka hadashay ee airportka Burco ee gacantaada inay gashay oo jeebkaaga ay ku dhacday lacagtaasi? Miyaad ilowday in waxa weeye Maxamuud Xaashi waxa weeye 10 milyan ee lagu tayeenayo shaqaalaha dowladda ee adigu gogosha fiican u dhigtay ee aad salaxatay markii aad maqashay in mashruucaas uu soo socdo? Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta joogaayi hortiibu Qur'aanka Kariimkii soo degay, adigana hortaabu soo degay, dhammaanteenna horteenbu soo degay. Waxaan kuu sheegayaa Qur'aanka aad maanta soo qaadatay ma aha mid soo degay 2017 bilood ee madaxweyne Biixi uu talada dalka hayo, adiguna talada dalka aad bannaanka ka joogto. Axaadiista aad soo qaadatay ma aha kuwa tilmaamaya hoggaaminta maanta madaxweyne Muuse Biixi, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa ugu soo dejiyey in ummaddu ku hanoosanto, in ummaddu isku qabato, in ummadda waxa weeye islaamko dhan ay u noqoto meelaha ay u noqdaan iyo marjaca ay u noqdaan. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi, aayadaha Qur'aanka soo qaadatay iyo nusuusta iyo xadiista soo qaadatay ee ugu dambeysay ummadaydu waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 70 ayayna ku dhiman doonaan buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya ummadiisu inay noqon doonto ummadda ugu cumriga gaaban leh ee waxa weeyaan ummadihii kala dambeeyay, ummaddu Nabi Maxamedna ay tahay ummaddii ummadda ugu dambeysay. Isagoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya ayuu ummadiisa lahaa waxa tihiin cumrigiinnu sidaas uu gaaban yahay, ka faa'iideysta oo uga faa'iideysta in aad janno ku mutaysataan cumrigiinna. Miyaad ilowday Maxamuud Xaashi Cabdi marka aad leedahay waxa weeye da'daas aad madaxweyne Biixi maanta joogtaa, markii aad soo saxeexaysay heshiiskii dowladda Kuwait iyo lacagtiisii adigu sida tooska aad u lunsatay, da'deed ahayd Maxamuud? Waa su'aal. Da'deed ahayd biyihii xunba weyna markii lacagtiisa adigu aad jeebkaaga ay ku dhacday? Da'deed ahayd markii aad soo saxeexaysay waxa weeyaan biyogelintii Hargeysa oo maanta ay ka biyalaayihiin ummadda Soomaaliland ee caasimadda Hargeysa ku dhaqanay? Da'deed ahayd maalintii aad waxa weeye 10 milyan ee shaqaalaha dowladda lagu tayeenayo markii aad ogaatay? Da'deed ahayd
dadeed ahayd markii waxa weey heshiisyada kala duwan iyo tasarrufka ummadu maanta ay ka soo kaban laadahay iyo hagaardamooyinkii aad u geysatay dadeed ahayd ummada u sheegda aad ahayd miyaan aad ahayn kuwa nabiga kaleey salaatu wasalaam uu la hadlay kuwa uu lahaa umrigii nusadaas uu gaaban yahay ee ka faa'iideysta oo uga faa'iideysta inaad janno ku mutaysataan waxaan kuu soo jeedinayaa mudane inaad ilaahaaga ka cabsato inaad ummada waxa aad u sheegayso aad tahay ka koobaad ee ku sifoobay maanta maxamuud oo ifba joogtaa aakhiradaadana u tiro dadka Soomaaliland soo hor istaag cafisna weydiiso waxana aad tiraada waxaas ay ugu leexday waxaasan maanta ka haya wixii akoon kugu jira banka Soomaaliland ku soo shub inta kalena ummada cafis weydiiso si aakhiradaada iyo duyadaaduba u wanaagsanaato ha uga biqin in lagu oraado ma waxaas lagu oranay waxaad u cabsataa maalinta wax weey aynu ku waari doono cimrigeena adduunkan korkiisa uu in gaaban ku yahay laakiin aynu meel xayaata aan laga dhimanayn oo waxa weey ay soo socoto maalinta Ilaahayna soo saaro maalinta maxamuud uu shaqeyso waxaan kugu la talinayaa in ummada Soomaaliland aad ka xishoota shakhsiyan adigu mana tihidka ummada waxa uu sheegi kara maxamuudow waxaad ogtahay in haddii dib maanta aad u raacdo kumayaalkii iyo kumayaalkii warbaahinta kaaga falciliyay ee kuu sheegay inaanad adigu ka ahinka waxa sheegaya inaanad ahinka quraanka maanta noocaas akhriya inaanad ahinka nusuusta iyo xadiista soo qaadan kara laakiin ay yihiin dad kale oo sifooyin wan wanaagsan lihi inay dadka ku saxaan laakiin inaad adiga oo sifooyinkaaga maxamuud aan ognahay oo aan ognahay habdhaqankaagi oo aan ognahay dalkan hagaardamadaad u geysatay amaanadana waxa xumeeyay waa adiga sababahaas taa loo leeyahayna waxa weey wixii hore waxba laga laayay tayantii shaqaalaha maanta World Bank uu bixiyay gacantaada ku dhacday hadii maanta la dalbado waxa weey in Soomaaliland shaqaalaha adduunyadu naga taageerto waxa taala lacagtii hore halkay ku dhacdo adiga waxa taala maanta biyagalintii Hargeysa in amaanadeedii adigu aad qaadatay waxa taala madaaradeedii maanta ceebta ugu weyn ay nadu taalay waliba ay tahay madaarkii ugu weynaa ee Soomaaliland Ciqaal International Airport Sheikh Sabah 10 milyan ku bixiyay waliba markii dambe intaad ku noqoteen tiraadeen lacagtii airportka way ka gaftay oo 3 milyan soo bixiyay markaati baan ka ahay ummada ka xisho maxamuud xaashiyo ummada ka daa quraankana soo qaadanayso adigana shakhsiyan kuuma ba fiicne quraankan totally iska daa iyo xadiistana soo qaadanayso ilaahaagana u noqo waxaan kugu la talinayaa inaad aakhiradaada ilaashato adiga oo maanta sifooyin kale oo maxamuud xaashi aad tahay oo aan ognahay ka atahay rasmiga ah ee Soomaaliland oo dhan ku ogtahay inaad maalin walba ummada Soomaaliland inta soo hor istaagto atiraado kan iyo kana la sameynaya waxaanu marxaati ilaahay kana in maanta 2019 bilood ee madaxweyne Biixi uu joogo dalka Soomaaliland barwaaqada ka dhacday aanay ka dhicin 7 sano xukunka aad joogtay sababuhuna waxa weeyaan fasaadkii iyo lacagihii iyo tasarrufkii umadan lacagteeda lagu fasahaaday inuu Ilaahay noogu caroday oo booyad booyad lagu xidhay oo abaari ay jirtay marxaatiibaad ka tahay waxaanu culimada dalka u soo jeedinayna in maanta madaxweynaha jooga u marxaati furaan kuna taageeraan xoolaha umada ee uu ilaaliyay oo fasaadkii ka ilaaliyay Ilaahay inay noogu naxariistay waxaan kaloo ku sheegayaa mudane maxamuud xaashi waxaad in badan ku cilcelisay marka hadalkaaga aad hadlaysay oo aad tiri waanu ku dhisnay oo waan ku dhisay oo wax weey halka maanta madaxweynaha Soomaaliland uu joogo ee tacabkaygii baad ku gaadhay runtii waxaan ku sheegaynaa in xukuumadan xukuumadii ka horeysay uu madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo nin weyn oo taariikh la ahaa oo dalkan maanta waxa weey meel wanaagsan soo gaarsiiyay dhisay madaxweynaha maanta jooga go'aan ku gaaray inuu hoggaaminta xisbiga ku wareejiyo inuu musharaxnimada xisbiga ku wareejiyo isaga oo waxa weey maanta madaxweyne Biixi arinta ku guuleysteena ay tahay xisbiga kulmiye iyo siyaasadii uu Soomaaliland shacabigeega ka iibiyay oo labadii xisbiga kala kaga guuleystay hadii cid ay taageertay madaxweynaha maanta jooga hadii maanta ay tahay mar labaad inuu kulmiye guuleysto ay tahay intaba wax bacda Allah sabab oo ah waa madaxweynihii markaa joogay adiguna kamaad ahayn waxa weey madaxweynaha dalka waxaanu u soo jeedinaynaa bulshooyinka Soomaaliland qaarkood ay ka soo abtirsadaan maanta maxamuud xaashi iyo waxa weeyaan madaxweynihii hore Soomaaliland war in odayga taariikhdiisa la ilaaliyo ayaa si gaar ah u soo jeedinaya waxana weey in marna buug odaygaasi lagu qoro la yiraahdo waxa weeyaan sidaas u aha markii la leey markuu talada qabtay adiguna maanta tiraada aniga wax dhisay oo madaxtinimadii dalkan iyo madaxweynihii aad sheegato ee Soomaaliland Biixi ka horeeyay inaad tahay waxa soo dhaw waxay luminayaan taariikhdi Axmed Siilaanyo bulshooyinkaan waxaan u soo jeedinaynaa war maanta madaxweyne Ciqaal taariikh gaar u lahaa oo maanta Soomaaliland lagu xasuusto Cabdiraxmaan Axmed Cali taariikh gaar u lahaa Daahir Riyaale taariikh gaar u lahaa
intaba cid dadkoogii bulshooyinka ka soo jeedaan oo dhaawacaysay ma jirto maxaa odaygan axmed siiraay loo dhaawacaya maxaa waxa weey taariikhdiisa loo xumeynaya war innamada uu magaca u sameeyay ee uu soo hor dhigay ee bulshada uu shaqeeyay yiri ee maanta waxa weey Soomaaliland uu baray inay xoolo umadana ku tasarrufaan magaciisi iyo taladiisina sheegtaan ku tasarrufaan mid Soomaaliland niga aqbalaysa maahe bulshooyinkana waxa la dib isku noqda magaci madaxweynahi hore ilaaliya taariikhdiisa ilaaliya de waxa weey hadii kale waxa weey taariikh xuma meesha imanaysa aduunkana magacba hada maxamuud xaashina waxa leeyahay iska dhig odayga magaciisa iyo xukuumadiisa aad sheeganeyso adiguna kaaliya kamid xukuumadiisa baad ahayd taariikhdan ku qori doonta waxaad ahayd wanaagu umada u sheegney umadana maalintii dhawta kaaga falcelisay ka as rasmiga ah ee aad tahay hada tahay maxamuud xaashi abdi waxaan kuu sheegayaa mudane maxamuud in xadiis nabi uu aha in umada maalinta qiyaamaha la soo saaro mid caalima halka la joojiyo oo wacdi badnaa markaas ay ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo ku oranaya adigu ma galeysi jannada sababtuna waxa weeyi wixii aad dadka u sheegaysay ayay dadkan jannada galaya ku amal faleen adiguna aad ku amal fawli weeyday dadkana waxaad u sheegaysay in ay wax weey wax wanaagsan baad faraysay adiguna mid arabkiisa iyo qalbigiisa ay kala duwan yihiin baad ahayd intii wanaagsaneedad ummada faraysay ayay qaateen iyagu jannada way ku mutaysteen adiguna waxaad ahayd mid adduunyada dadkeega dadka ku qaldaya aniguna mid la qaldaa adduunka korkiisa iyo aakhiraba ma yihiin ilaahay subxaana wa tacaala oran doona waxaan kuu sheegayaa mudane maxamuud ilaahay ka cabso waxaana ku soo gabagabaynayaa murtidii ahayd hashi gowracna mahadlaya sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkooda wax la dhiga caynkooda shirkad ku caan baxda shaqaalo loo carbiyo howl wakhti cayiman ku idleeya awood construction company cajiib maaha waa cajaayib haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda calaacalka joogtada qoyska ugu aqalada cajiib eesh calaa dhismo fo bangalo bangalo fo blood mis blood masjid bakaar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi caruurtaada ku casu marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cuntama awood construction company ku diyaar waxaa cayrad alminium agab fanajar ku cilti sida albaab daaqad qalabkii guryaha xafiis aan walba leh u doona awood construction company alla yaa cize makiinada jaajiir u codeeya cadad walba oo aad dalbato awood construction company wuu kaale laazim waa culays gaadiid ku cilbaxa laga caawo iska rogo ka dalba awood construction company aan ku caawiyo tilmaanta waxa uu ku yaallaa awood construction company agagaarka inay abdinne maxdaarka sky motors ayuu u dhow yahay wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiid taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda dhismaha cudoon caasimad waxaa ku faray yaraystay awood construction company.